waxaan oo wanaagsan kuna soo dhawaada warkii oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Martiqaad Cabdi Sharaf ah oo lagu maamuusay maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland iyo maareeyihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. مناسبة عاش الشرف أو هوتيل لاليس مجالة هرقيسة لوغو سميي ماريها تيفيق غران كمودانة عبدي علي مهدي يلا تليها مدحوينها يا رمها ورباهين تمودانة خضر على القاس أو هرأوها ماريه هرأي تيفيق غران كأي أوتي دادة وهايد مناسبة سودوينة أو حبنا سياسيين إيو قربتشو قيسو قجرة أي كما موسيين لبدا المسؤول وحنا كسو قيب قلي مناسبة داسي أغاسي مها قودي وسارد عدالة دا سومالي لان لطليها مدحوينها سومالي لان إيا رماها دورشادة إيا حسابتها السياسيين أقوينيهان حبنو قربتشوغا إيا مرتي شرف قلي ماريها تيفيقا غران كمودانة عبدي علي مهدي أو هالكاسي أو خطبت كومان كتشي دي أي أوغم هاد علي حبناها مناسبة دن سودوين تا أوسميي أكنا ورمي سيدو أوغفر حسن يهي هاوشا أوتا لا عليسكا إليه ده هاي يسيدا أوغو باهن يهي تاقير دي ويارق نمدا ماريه هوري إيا تيفيقا غران كا هذي يعد من مركة ورأيدن كم مهد نقيا عش شرفتا أيوما مستينا نقيا خضر حسن مر لبعض واحد لاني thank you very much انت امريكا كسو قدبو ارترونتي تانية مالنتي اللي اما قعابي ما رأيها تلفزيون كقارن كا ويحي عن مغلي وحي هايونون على عال يا عباشو ايا كان ايا كير سعر دبور فافنتي وعي قلينتا وو ويسكا دي بولانتي وان صار كان يلا افتقيقو ميد بان ساعن ادو قفر حسنا هاي سودو خضر شاقي aan khadar wuxuu ugu tagay meel maran runtii oo aanay waxba wulin aan anuguse maanta u dambeysay tour aan soo sameeyay wasaaradda dhexdeeda aan de meel runtii wax yaalaan oo system uu khadar kaga tagay ayaa runtii ugu tagay aadna runtii waan ugu mahadnaqay khadar sababtoo ah hawl culus ayaa runtii ku dhacday la taliyaha madaxweynaha ee arimaha warbaahinta mudan ee khadar cali gaase maareeyay hore tv-ga qaranka oo hadal kooban ka jeediyay xafladdaasi ayaa maareeyaha cusub ilaahay uga bariyay inuu xilka u fududeeyo cabdi cali oo aanu saaxiib ahayn aan munaasabadan nalo wada sameeyay aan ugu duceeyo xilka cusub ee loo magacaabay meesha waa laga dardaar wariyay dad badan baa ka dardaar wariyay laakiin kulli waxa weeyaan sida ay tahay maaha waa iska meel hadal yaalo oo shaqo taalun baa la isqabsadaa meel aan shaqo oolin la isma qabsado waa shaqadun baa qofna ilaa xaggan baan marana qofna xaggan marka waxaanu rajaynayaa inaanu kulli caqabado badan aanu waan kasoo gudbo daymanka isagu dhib badan inaanu la kulmayn bay la tahay oo dhibtaynteedii badneed wax walba markay lasoo bilaabaya adag tahay laakiin iminka meel uu kasii wadi karo ayaa hadda aniga meel maran baa laga diibay studioga hal kamaradii may dhexoonin maalintii laga diibay oo inaan ku tuuso duubeetan oo kale ayaa la sugi jiray laakiin iminka dee maasha allah way aad bay uga fiican tahay agaasimaha wasaaradda cadaaladda soomaaliland la taliyaha arrimaha doorashada iyo axsaabta madaxweynaha soomaaliland siyaasiyiin aqoonyahan xubno qurbajoog ah iyo marti sharaf kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin xilalka labadan mas-uul loo magacaabay si weyna ay u soo dhoweynayaan ilaahayna uga rajaynayaan in uu xilka u dhib yareeyo tartan kubadda cagta ah oo qaybka xuska 18 ka mee ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba
tartankii kubadda cagta ee lagu xusayay munaasabadda xuska 18 May ee maalmahanba ka socday garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyay garoonkaasi. Tartanka kubadda cagta oo finalkiisa isugu yimaadeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta ayaa waxa ugu dambeyntii guusha ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddiga qabanqaabada ee xuska 18 May xildhibaan maxamed xaaji abiyan xaaji xasan oo ka warramay marxaladii kala duwanaa iyo sida ay u soo qabanqaabiyeen tartanka kubadda cagta iyagoo la kaashanay wasaaradda ciyaaraha 18 May ee 42 guuradii ee koobkii ay qaban jireen ciyaaraha gobolku ee run ahaantii anaguna ka xildhibaan ahaan had iyo jeer waanu iska taagnaa waanu la shaqaynaa maantana waa farxad weeye marka waxaanu leenahay dhallinyarada waynu ognahay halkaynu marano meel wanaagsan baynu maranay waqtigii ciyaaraha gobollada ugu dambeyntiina waxaa hameenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar munaasabad ballaaran oo kooxdaasi lagu guddoonsiinayo koobkii xuska 18 May ee kooxdaasi ay hantiday iyadoo munaasabadaasina ay ka hadleen barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax xiliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynaba Nuur Iidle Ducaale iyo sidowaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad kuwaasoo guud ahaantoodba u hambaliyey kooxda booliska ee ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee 18 May iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay tartamada noocan oo kale ah u leeyihiin wacyigelinta iyo dadaalgelinta daayarta soo koraysa 18 May ujeedada xafladan oo ah inaan ku soo gabagabeyno tartankii lagu talagalay xuska 18 May tartankaasoo iska kaashadaan inta badan had iyo goor inta badan iska kaashadaan dowladda hoose iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro waana tartan joogta oo sanad kasta 18 May iminka kale waaki todobaad ayaan qabanno ciyaartu waxay keentaa jirka way dhistaa caafimaad bay dibadkeedii leedahay xagga kale yani waxa kan dadku ama rabshadaha waa lagaga nastaa isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada ayay leedahay waxaan hambalyo dirayaa kan leeyahay hambalyo kooxda joogi oo ku ciyaaraysa magaca booliiska ku ciyaaraysay muddo 2 sanadooda maantana hanatay koobkii horeeyey waxaa la aran wixii ciyaaraha ku saabsan ee ama hamigelin ah ama qoraal ah sida imika taliya qaybtii uga dhawaajiyey ee xuquuq ah ee inaga maqan dhinac baan ka ah waan idin kala qaybgelaya waana si gaara ciyaaraha uga warhayn doona insha allahu bidillahi kariim iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay kooxdaasi booliisku ku guuleysatay jaamac boodacde TV-ga qaranka Soomaaliland Caynaba halkaa warkaasi kala socoteen waa xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa waad mahadsan tahay daawadeel haatan ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda warbixin ay soo saartay hay'adda jimcada qurumaha ka dhacay salaanta qaxoontiga ayaa lagu sheegay dalka Turkigu inuu noqday dalkii ugu faraha badnaa ee markaa qaabila qaxoontii markaa ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Suuriya wadanka Iraq hay'adda jimcada qurumaha ka dhacaysa ayaa sheegtay in ka badan 2 milyan oo ruux haatan in ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Turkiga taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee qaxoontiga ah ee dal mar kaliya u qaabilo sida ay warbixintan ku sheegtay hay'adda jimcada qurumaha ka dhacaysa laanta qaxoontiga dadkan qaxoontiga oo u badan dadka Iraaqiinta iyo Suuriyiinta ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dad markaa ka soo qaxay dagaalada halkaa ka socda iyadoo dhinaca kalena la sheegay dadkan in aanay jirin haba yaraatee wax qorshe ah oo markaa u sugan amaba meel ay ku sii socdaan oo kale iyagoo la sheegay markaa in ay deganaan doonaan dalka Turkiga muddo aad u dheer hay'adda jimcada qurumaha ka dhaxaysa laanta qaxoontiga ayaa sheegtay dadkani inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah iyagoo dalbaday in ka badan $2 billion Mareykanka ah in qorshaha sanadaha soo socda wax lagaga qabto dhinaca biyaha laytiriga sidoo kale waxyaabo fara badan oo markaa daruuri u ah nolosha oo ay u baahan yihiin dadka qaxoontiga ah ee ku sugan dalka Turkiga dadka qaxoontiga ah ayaa waxa la sheegay guud ahaan sanadkan in ay laban laabmeen caalamka oo dhan iyadoo dagaalada ka socda marka caalamka ay sii bateen sida ay sheegtay hay'adda jimcada qurumaha ka dhacaysa laanta qaxoontiga oo warbixinteedan ku sheegtay in ay tahay 6 bilood ugu horreeyay sanadkan ee ay sheegeen marka in ay dadka qaxoontigu noqdeen dadkii ugu tirada badnaa ee markaa ka soo qaxa dagaalada sokeeye ka socda qaybo fara badan oo adduunka ka mid ah
xoogaga ISA ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Iraq ayaa waxa la sheegay in ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah oo la yiraahdo Palmyra oo ku taala bartamaha wadanka Suuriya. Dagaal aad u xoog badan oo 2 toddobaad ka socday ayaa ciidamada ISA ku guuleysteen markaa inay ka saaraan ciidamada Suuriyiinta, halkaas oo la sheegay ciidamo aad u fara badan oo Suuriyiina markaa inay ku dileen dagaaladan ka dhacay magaalada Palmyra. Magaaladan ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha qadiimiga ah, iyadoo la sheegay aasaar fara badan markaa in laga cabsi qabo in ay burburiyaan xoogaga IS sidii ay ka yeeleen wadanka Ciraaq qaybo ka mid ah, iyadoo la sheegay goobo taariikhiyadan in qaarkood ay kor u dhaafayaan in ka badan 15,000 oo sanadood in ay jireen. Magaaladan Palmyra ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyin dhowr ah oo xoogaga IS Islamic State ay ka saareen ciidamada Suuriyiinta maalmihii ugu dambeeyay, taasoo la sheegay inay awood military oo aad u xoog badan ay la soo baxeen xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Iraq iyo wadanka Suuriya. Xaaladda nabadgelyo ee wadanka Burundi ayaa waxa la sheegay marba marka ka dambeysa in ay ka soo xumaanayso, iyadoo taa ay tusaale u tahay qaxoontiga faraha badan ee haatan ka soo qulqulay wadanka Burundi ee imanaya wadanka Tanzania. Dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 10,000 ayaa waxa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyay ay yimaadeen wadanka Tanzania, iyagoo markaa ka soo cararay dagaalada laga cabsi qaba markaa inay ka dhex qarxaan Hutuga, sidoo kale xoogaga Tutsiinta ee markaa dagaalada kaga soo horjeeda xoogaga Hutuyiinta ee ka dagaalama wadanka Burundi. Dagaaladan ayaa waxa la sheegay in ay noqon karaan kuwa u saansaan eeg dagaaladii Rwanda ka dhacay muddo haatan laga joogo 25 sannadood, halkaasoo dagaalo aad u xoog badan ay ku dhex mareen dhinacyada markaa isku hayay wadanka Rwanda. Dalka Burundi ayaa dhowaan waxa ka dhacay inqilaab military oo fashilmay, taasoo sababtay in xaaladda wadanka Burundi u maalinba maalinta ka dambeysa dhinaca ammaanka uu ka soo xumaanayo, taasoo wadnaha farta lagu hayo markaa in dagaalo aad u xoog badan ay ka qarxaan guud ahaan wadanka Burundi. Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Liibiya oo shaaca ka qaaday in dagaal aad u xoog badan ay la galayso dadka soo tahriibiya ee mukhalasiinta markaa dadka qaxoontiga u soo gudbiya qaarada Yurub. Sarkaal sare oo hadlay dowladda Liibiya ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah dadka soo tahriibiya, taasoo laga cabsi qabo macal tahriibayaasha in ay dhibaato ay ku timaado, sida ay sheegeen dad markaa u dooda xuquuqal insaanka oo sheegay tallaabadan ay ku dhaqaaqday dalka Liibiya in ay markaa khatar ku tahay xataa dadka soo tahriibaya ee markaa ku sugan wadanka Liibiya. Dhowaan ayay ahayd markii dalalka reer Yurub ay qalinka ku duugeen in dagaal aad u xoog badan iyo weeraro military lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin mukhalasiinta soo tahriibiya dadka ee ku sugan dalalka Suudaan, Eritrea iyo wadanka Liibiya. In ka badan 16 ruux ayaa waxa la sheegay iyaguna in ay ku dhinteen kadib markii uu dab qabsaday dhisme ay ku sugnaayeen oo ku yaala wadanka Azerbaijan. Dadkan ayaa waxa la sheegay inay hurdeen waqtigii uu dabkaasi dhismaha uu ka qarxay, iyadoo dad aad u tiro badanna ay ku dhaawacmeen dhismahan oo la sheegay inuu dabku gebi ahaanba uu baabi'iyey guud ahaan dhismahan ku yaala wadanka Azerbaijan. Dabkan ayaa waxa la sheegay inuu ahaa mid khasaare ba'an u geystay dhismaha, iyadoo la sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa ee soo mara wadanka Azerbaijan muddo aad u dheer. Halka daawadeel waxay nagu dhamaaday qaybo ka mid ah wararka dibadda, haatanna waxaan wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Intaas waxaa ku dhawaad warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.